قدوميها تعد قرص فرع إذا مقرض الله سبحانه البروفيسور يوسف أحمد سيادة فلهار ورئيس سينا هي تلفزيون كسوم نيوز أيا كان ضي مناسبة داخل انتمنتها كان عدا سي يسيد وكلا يرضي ذا عصوبة يقاتين قدوميها يسيد وكلا حصي ديقا وحبر الشي يرضي وحشي بسم الله الرحمن الرحيم ورطاد ديرتو وحن نقاضلنا وأن أول ريل وحبر الشي وبلوني أرضي عصبي ذي كان عدا سيو قليسي oo aan wax barashadii u bilownay hadeerto maalmahan oo dhanaysi socotay qalin jibintina waa wadnaado hadeerto bishan October ee soo socota dhamaadkeeda laga yaabaa inaan ku beegno qalin jibinta jacada waqtigeedina wax dhex galay xilligii COVID 19 kii baa dhex galay oo wax badan bay isbedelay awl September bay qalin jibin jirtay laakiin se waxa weeye semesteradii wixii baa isriixay laakiin se waxaan qabaa adoo October dhamaadkeeda ayay ku beegmay saqalin jabinto ardaydu cusubaydna waxbarashadii way socotaa waan soo dhaweynaynaa ardayda cusub ee secondary-da dhameysatay waxaan qabaa wixii ka dambeeya October xilliga qalin jabinta in oo xidmayo liiska ardayda cusub ee jaamacadda qaadanayso oo aan chance dambe u helin ardaygii doonaya markaa exactly inuu jaamacadda ka mid noqdo waxaan jecel lahay inuu ugu dambeyn October register gareeyo wixii October ka dambeeya wuu xidhmayaa liiskaas haddii ilaahay yidhaahdo arday dambe ay qaadanaysaana ma jirto jaacadda sido kale jaacaddu aada iyo aada bay u fiican tahay waxaan la wadaagayaa qodob aada iyo aada iyo aada u xasaasiya qodobkaasu waxa weeye dhallinyarada magaaladu dadku iska itaal yar yahay anagu jaamacad private aanu nahay oo dowladda miisaaniyaddeeda waxba kuma lihin waxna laguma daro haddana waxaanu ka xisaabinay ardada dhiganaysa ee jaamacadda dhowr iyo afartan arday baanu scholarship iyo half scholarship aanu siinay annagoo eegayna duruufta adag ee dadka haysata taasu culays bay ku tahay jaamacadda dadka la rabay inay fududeeyaan waxa weeye waa dadka ilaahay wax siiyey ee baaci mushtarka ah ee shirkadaha haysta ee madaxda ee mas-uuliyiinta ah miyaana ahayn wax laga khajilo oo aada iyo aada u foolxun iyadoo wasiiradii iyo xildhibaanadii u dhashay gobolku ay joogaan in wasiirka daakhiliga maxamed kaahin uu keligii ka ogolaado inuu shan ardayna ka bixiyo scholarshipka labana uu saaro dowladda hoose wasiiradii u dhashay iyo xildhibaanadii u dhashay gobolkuna uu mid qura awoodi waayo inuu hal qof ka bixiyo scholarship oo uu lacagta ka bixiyo marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadku inay iscaawayaan baa fiican waxaan ku dhiirigelinayaa reer laascaanood oo barta sida dadka loo caawiyo oo arday secondarygii soo baxay oon jaamacadda lacag u heleyn oo kale haddii aad ka bixiso fiiga ka bixiso xagga ilaahayna ajar baad ka helaysaa kaa aad caawisayna waxaad ka helaysaa abaal baad ka helaysaa ugu dambeyna gudoome ayaa ka hadlay dhismaha cusub ee jaamacadda gulis ku yeelanayso magaalada laascaanood waxaan kale oo qorshe aanu middo wadnay baa jira oo ah in jaamacaddu dhismo ay leedahay loo sameeyo kaasu meel fiican buu noo marayaa oo waxaan rajaynayaa in aanu kolley sanadka cusub ku guulaysanayno inuu bilowdo dhismihii jaamacaddu haddii ilaahay yidhaahdo aada baan ugu haweynay arrintaas haddii ilaahay yidhaahdo sanadka cusub inuu bilowdo waxaanu rajaynaynaa shirkadaha magaalada ka dhisan ee isgaadhsiinta iyo shirkadahan iyo baananka magaalada ka dhisan waa soo dhaweynaynaa wixii ka qayb qaadanaya laakiin kulli qaybo ka mida ayaanu aada u rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan meel fiican bayna maraysaa waxaanuna qabnaa sanadka cusub haddii ilaahay yidhaahdo inaynu ku warhelayno arrintaa bilowgeeda haddii ilaahay yidhaahdo cabdiraxmaan cali ducaale sumnews tv laascaanood magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar iskusi ayaan u hadallaa iskusina waan u labisanaa isku midna waanu nahay aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ah amaba bisha oo dhan ku hadal $5 oo keliya samtel shirkadda dadweynaha